waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijkeena maxay tahay sababta Karim Benzema uu ugu guuleysan karo Ballon d'Or 2022. Jawaabta aynu bixinaynana waa kabaha dahabka ah. Koobabka uu ku guuleystay ayaa ka dhigaya inuu yahay ku guuleystaha u qalma kadib markii uu sanado badan uu ku jiray hooska Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. 34 sano jirkan ayaa noqday xidig heer sare ah isaga laftiisa dhowrkii xilli ciyaareed ee la soo dhaafay ee La Liga. Benzema ayaa wacdaro ka dhigaya kooxdiisa iyo dalkiisaba iyadoo Real Madrid iyo Faransa ay miro dhaliyeen maadaama uu qaab ciyaareed fiican ku soo bandhigay goolka hortiisa. Weeraryahanka reer Faransa ayaa ah kan ugu cadcad inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or 2022. Taas ayaana keentay in ugu dambeyntii ay noqon karto in Benzema uu gurigiisa ku qaato sharafta shakhsiyadeed ee ugu sareysa. Xilli ciyaareedkii ugu wanaagsanaa Benzema ayaa ahaa 2021 ilaa 2022. Xidiga reer Faransa ayaa dhaliyay 44 gool tartamada oo dhan. Xilli Real Madrid ay ku guuleysteen La Liga, Supercopa de España iyo tartankii xiisaha badnaa ee UEFA Champions League. Haddii taasi ay ku filnaan weydo, Benzema ayaa sidoo kale u ciyaaray xulka qaranka Faransa isaga oo si cajiib ah ugu soo laabtay xulka qarankiisa. Waxa uu dhaliyay finalka UEFA Nations League 2022 waxaana loo magacaabay ciyaaryahankii ciyaarta iyadoo Faransa ay 2-1 ku garaacday Spain isla markaana ku dhameystay 2022 isagoo 9 gool dhaliyay 13 kulan oo uu u saftay xulka qaranka Faransa ee Le Bleu. Ciyaartooy yar ayaa sheegan kara inay soo qaateen xilli ciyaareed wanaagsan 2021 ilaa 2022 iyadoo Roberto Lewandowski uu dhaliyay goolal badan heer kooxeed laakiin aan ku guuleysan koobab badan oo kooxeed. Kevin De Bruyne iyo Kylian Mbappe ayaa sidoo kale xilli ciyaareedkaas wanaagsan soo qaatay laakiin taajka Champions League ee Benzema waa inuu si dhab ah uga sare maro dhammaan tartamayaasha 2022. Benzema wiligiis kuma guuleysan Ballon d'Or 34 sano jirkan ayaan wiligiis xitaa ku dhameysan saddexda sare ee ugu sareysa sanadihii hore. Benzema ayaa inta badan waxaa hareeyay Cristiano Ronaldo waayihii Real Madrid wuxuuna kaliya la wareegay lahaanshaha weerarka Los Blancos dhowrkii xilli ciyaareed ee la soo dhaafay. Benzema ayaa ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or 2022. Waxaa jira 30 ciyaartoy oo isugu soo haray abaalmarinta Ballon d'Or ee ragga sanadka 2022. Shakhsiyaadka ugu cadcad waxaa ka mid ah Karim Benzema oo u dheelay Real Madrid, Roberto Lewandowski oo u dheeli jiray Bayern Munich 2021 ilaa 2022 laakiin hadda Barcelona u jooga, Kevin De Bruyne oo u dheelay Manchester City iyo Mohamed Salah oo u dheelay Liverpool. Benzema ayaa loo maleynayaa inuu noqon doono ku guuleystaha kadib markii uu Real Madrid ku hogaamiyay koobka La Liga iyo Champions League 2 jeer halka uu ku kasbaday abaalmarino iyo gooldhaliyaha ugu sareeya labada tartan. Ballon d'Or-kii ugu wacnaa ee Benzema ayaa yimid 2021 markaas oo uu ku dhameystay kaalinta afraad isagoo helay 239 cod. Intaa ka hor ninka reer Faransa uma uu soo dhawaanin inuu jibiyo 10 sare labadii sano ee ugu horeysay ee finalka ma uusan helin xataa hal cod. Haddii Benzema uu ku guuleystay Ballon d'Or sanadka 2022 waxa uu xaqiijin doonaa in Faransa ay ku guuleysato kubadda dahabka ah sida wadan kasta oo kale taariikhda qortay. Faransa ayaa sheegan karta 6 guulood oo Ballon d'Or ah ilaa iyo hadda iyadoo Argentina, Holland, Portugal iyo Germany ay haystaan rikoorkan hadda oo ay ku guuleysteen 7 jeer. Xidiga reer Faransa ee Michel Platini ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 3 jeer halka Raymond Kopa, Zinedine Zidane iyo Jean-Pierre Papin ay dhammaantood min hal mar qaadeen. Guul uu Benzema gaaro ayaa Real Madrid ka dhigi doonta in ay noqoto kooxda ugu guulaha badan marka ay timaado ciyaartooydeeda ku guuleysatay Ballon d'Or. Hadda waxay ku jiraan kaalinta labaad iyagoo guuleystay 11 jeer. Waxayna ku biiri doonaan kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona oo 12 guul haysata haddii Benzema loo caleemo saaro abaalmarintan 2022. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay 4 ka mid ah 5 Ballon d'Or markii uu u ciyaarayay Real Madrid iyadoo Luka Modric uu ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 2018.